سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم dhammaan baa culimada iyo madayaasha waa idin salaamaya. Waxaan filayaa mawduucan aad baa looga hadlay markay noqoto baahi. U malayn maayo cid ka baahi badan markaad miyi u baxdo. Dadka reer miyiga cid ka baahi badan inay jirto, ama caafimaad ha noqoto, ama daawad ha noqoto, ama tacliin ha noqoto, dadka ugu baahida badan. Waxaa ku dhacay dadkaas suldaankii uu iskaga yimi, hataa aqalkii la joogi jiray uu ka yimi, waa la iskaga yimi iyaga iyo dadkii xoolaha raacatadii baa isku haray. waa dadka ugu baahi badan leh. mashruuca maanta sheekh xasan halkiisi waa la heshay, waa arka wafiq ilaahay waa idin waafajiyey inaa mashruuca aabilowdaan. waxaan rajeynayaa insha allah inay dadkuna inay ku daydaan oo lagu daydo ummadaha caafimaadka iyo tacliinta u dadaala ee weliba isku daya inay dadka bilaash uga dhigaan, waanay horo maraan noloshooda way fiicnaata. haddaynu isqiimeyno had iyo jeer markaynu sana isugu imaadno ammaan baynu iskala daana, laakiin waxaa fiican inaynu iyada ku dheeda isu sheegno waxay naga maqan. waxa ugu weyn naga maqani waa hankii weyn, hankii umadnimo iyo hankii dowladeedba way naga maqan yihin. 31 sano haddii la yidhaha maxaynu qabsan kari lahayn, waxaynu aan lahayn waddan aada u horumaray haddaynu hankeedii keeni lahayn. dowladana waxaa laga rabaa wax kala maaha, waxa wey amnigana inay sugaan, dadkana han u keenaan, han iyo waxqabad inay uhorseedaan, dabeedna dadku iyaga wax uba qabanaya. xagga tacliinta, ninka 10 caruur leh maanta ee 10kooduba tegayaan dugsiga, maxaa kaga baxaya kharash imisuu baahiye? ma wuxuu ka bixiya kharashka iskuulka, ma cunto lagu soo shaqeeya? way ku adagtay nolosha aad iyo aada runtii awagta. caafimaadkuna ka daran. hadeeto dhakhtar baanu ka hadlaynay oo dhakhtaro kuweytiina halkan ayaan waxaanu ku lahayn war fursadda haysataan ciidama haysato. dadkii xanuunsanayey kuwa xoolaala waxay tagaan indiya iyo waxay tagaan turki, kuwa kalena waxay tagaan etoobiya. bal halkan basaska taga, haddii la weydiiyo dadka xaggan ku socota, etoobiya ku socda, dhakhtar baan ku socda. sidii ninka igu horeeyay uu yihi awood baynu leenahay inaynu dhakhtar iyo 2 iyo 3 dhisano oo laga maarmo etoobiya in la tago, oo laga maarmo in la tago indiya. laakiin qoladii xoolaha haysatayna alaa waxay yaqaanaan si baraasiil looga keeni lahaa baalkii, laakiin lacagtan ay haystaan si loogu sameynaa mashaariic, iyagana waxaa laga inaanay gaadhsiisnaynba aqoontooda. waa meeshay tahay dowladdu intay soo gasho inay samayso barnaamij horumarina oo isugu keenaysa dowladdii iyo dadkii. dowladdii waxay keenaysaa hankii iyo mashruuca diraasadii, dhakhtarado kale keenaysa, diraasaddiiyadaa keenaysa, 10% iyadaa ku daraysa, sheeriska iyadaa furaysa. dadku way ka qaybgelayaan, way rabaan dadku inay ka qayb galaan. saasaa lagu sameeya mashaariicda. marka
وحالي يا وفر بضبط قبسن كلهن لكن أنا باقي وحلا يورهن كان هو قاضي دولة waxa ugu weyn laga rabo waxa weeye dadka amniga inay nus hagaajiso hana keento waxqabad boqolkiiba 70 waddankana waa dhalinyaro waliba dhalinyaradaasi waxay u baahan yihiin furas mahaya kuwa badan isu dhacdanaya Sheekh Xasan Usmaan ilaahay isaga dembigiisa ha dhaafo si fiican baan ugu aqaana isbeerkeedaan ahayn ورقي مساجد كلا أبو هريرة مركز أبو هريرة مقالة ترتكوي هذا ورقي هنتي كسر شقي بلاغي ومراكزته المساجد وقفي عن هنتي كندا يدل كوبة بعدين صومالية يدل على كوبة بعدين ولو هذه الشروية كانوا ويقعنا تبدأ في أداة سيدنا ما تصنع في humanity وأنت مشروع إنه كان تعمل بهاني وبقالين ودعينا إلهي سبحانه وتعالى يمكن نقول لك وأنتم بنعفو إنه ولا يوم كقدر ينو يجنا وحلا قبض يجنا